magaalada Venezia, sidoo kalena loo yaqaan magaalada dul sabeynaysa biyaha dushooda, waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu muhiimsan ee ku yaalla waddanka Talyaaniga iyo mid ka mid ah magaalooyinka ugu quruxda badan ee dhaca carriga waddanka Talyaaniga iyo caalamka, taasoo ay sabab u tahay dhismaheeda taariikhiga ah. Waana magaalo caan ku ah marinada biyaha ee dhowrka ah, taasoo ka dhigaysa mid ka dugan adduunka oo dhan. Haddaba daawadayaal, maanta waxaan wax ka ogaan doonaa xaqiiqooyin xiiso leh ee ku saabsan magaaladan. Ku soo dhawaada muuqaalkeena maanta. Dadka ku nool magaalada Venezia waxaa lagu qiyaasaa 207 kun oo qof. Magaaladan waxaa la aasaasay 800 sano ka hor taariikhda miilaadiga, waxayna dhacdaa waqooyi bari ee Talyaaniga. Venezia waxa ay ka kooban tahay dhowr jasiiradood oo gaaraya 118 jasiiradood oo isku xiran, sidoo kalena waxaa dhex mara gudaheeda kanaalo fara badan. Waana magaalo dul sabeynaysa biyo. In ka badan 1000 sano, magaaladan waxay ahayd jamhuuriyadda caasimadda Venezia, waxaana loo yaqaanay boqoradda badda Adriatica marka loo eego hiddaheeda, dhaqankeeda iyo sugaanteedaba. Waana mid ka mid ah magaalooyinka ugu quruxda badan adduunka, taasoo ay maalgeliso hay'adda UNESCO, taasoo ka dhigtay magaalada labaad ee ugu quruxda badan Talyaaniga marka laga soo tago Roma. Waana magaalo ay ku yaallaan dabaqyo dhaadheer oo taariikhi ah, waxaana yimaada dalxiisayaal fara badan magaaladan si ay u dheehdaan dhismaheeda quruxda badan ee taariikhiga ah. Magaaladan dhinaceeda waxaa ku yaalla kursi ka samaysan dhagax, kaasoo ay ku fadhiisan jireen boqoradii hore ee dunida soo maray. Waxaana la rumaysan yahay in imbaraadooriyadii Huns ay ka dhiseen kursiga halkaani, ayagoo ku soo duulay magaaladani qarnigii 5aad. Boqorkii xilligaas u talinayay boqortooyadii Hunisna waxa uu ahaa boqorka Attila. Venezia waxa ay ahayd mid iskeed isku maamuli jirtay qarniyadii dhexe iyo wixii ka dambeeyey, waxaana loo yaqaanay Jamhuuriyadda Venezia, waxaana loo arkaa inay tahay mid ka mid ah ilaha dhaqaale ugu muhiimsan Yurub. Waxayna leedahay magaalada Venezia awood aad u ballaaran oo dhanka badda ah. Magaca Venezia bilowgiisii hore waxaa loo adeegsan jiray oo lagu magacaabi jiray gobolka ay ku taalla magaaladani ka hor inta aysan la wareegin boqortooyadii Roomaanka. Magacaana waxaa loogu yeeri jiray ilaa iyo boqortooyadii Benziniyiinti. Boqortooyadii Benziniyiintiina waxa ay ula baxeen magaca Venetica. Ugu dambeyntiina, magaca Venezia waxaa loo bixiyey caasimadda ama magaalada hadda loo yaqaano, xilligaasna waxaa haystay boqortooyadii Carabta, waxa ayna ugu yeeri jireen magaca Venezia, kaasoo loo nisbiyey quruxdeeda cajiibka ah. Magaalada Venezia waa magaalo hodan ku ah qalcadaha, jidadka, durdurada, kanaalada iyo raadadkii qadiimka ahaa ay ka tageen dadkii hore, sida qoyskii ugu qanisanaa ee soo maray magaalada Venezia. Qasriyada ugu caansan ee hadda ku yaalla Venezia waxaa ka mid ah qasri uu lahaan jiray fanaan Isbaanish ah, kaasoo la oran jiray Mariano Fortuny, iyo qasri lagu magacaabo Kurasi, kaasoo uu dhisay nin la oran jiray George Masari. Venezia waxa ay leedahay buundooyin aad u fara badan oo gaarayo ilaa 416 buundooyin, kuwaasoo iskugu jira buundooyin hoos mara dabaqyada magaalada ku yaalla iyo kuwa gaar ah. Buundooyinkana waxa ay isku xiraan jasiirado fara badan oo gaaraya 416 jasiiradood, sidoo kalena waxa ay isku xiraan marina fara badan oo gaaraya 177 marin biyood. Inta badan buundooyinkan waxaa laga dhisay dhagax iyo agab kale sida alwaax iyo biro. Buundada ugu dheer waxaa lagu magacaabaa Buundada Xurriyadda, taasoo isku xirta magaalada ilaa iyo meelaha aan biyaha lahayn, waxaana maro baabuurta waaweyn, kuwa yaryar iyo tareenada. Mid ka mid ah buundooyinka ugu caansan waa Buundada Siyaas ee ku taalla bartamaha Venezia ee u dhow fagaaraha San Marco, waxaana lagu tilmaamaa in ay tahay buundada ugu caansan. Gaadiidka Venezia ma aha gawaarida oo keliya, balse waxaa kale oo loo isticmaalaa gaadiid ahaan doomaha. Veneziana waxa ay caan ku ahayd doomaha 1000 sano ka hor. Doomahanina waxa ay noqdeen mid ka mid ah astaamaha lagu garto magaalada Venezia. Maktabadda qaranka ee Marshall waxaa lagu tiriyaa maktabadaha ugu weyn magaalada Venezia iyo mid ka mid ah maktabadaha ugu weyn ee Talyaaniga, waxaana dhexdeeda ku jiro ilaa qiyaasi 1 milyan oo fayl, kuwaasoo ku qoran luuqado kala duwan, waxaana dhexdooda ahaaday taariikh dunida soo martay sida Griiga, waddamada Laatiinka iyo bariga adduunka. Venezia
قرنية بضان وصامر يوحي إهد متكمدة حارمها دقن كي فرشحن كأقو مهيم سنة أدون كوقتي قاس فرشحن كوضونا وحي يو استعمال جرين قريها كنيسة ده إيا قصريا ده أيقا أكو قرحين جري قرنية بضان وصامر يوحي إهد مدعا كوها فرشحن كي يفنك مارك الله إيقو مقالو إنك كلاية دعا قارة دا يوروب وحينا إهد مدرات كله فنك مدرر أيضونا حرير للهد عالم كعربتا انتي لغو قد جريشان تي ساني او دن بيسي وحا آدو بطي دادك دغن مغالدا فينيسيا وحين كارو كعين بقولي لواتن كن إلا إيا لوا بقولو كن وقف خبرادن وحا اي شيغين إن لوضا كن يصدن كفينيسيا اي نقون دونتو مغالا عميران اي كوبا دنهين دالحيسياشا